إلهي ما مهند سبحانه وتعالى أمرك هري نابوري لو سرت جليه لأن ما أنت هلكن الوريج سنتن لبدن يسدوه هلكن فوق الوريج إنه وحول بعد داني حاجة إلهي كسرت جلين ده طلابه ما قاعد كرنه مرك الله بعد يعني هيدا كواليتي كنترول وحيقول شرتا مهم كالين مهمة يقول شرتا قرنك شغف في عم بيرونتينا وهايسا انت اود اذا اهنا وحل الدنيا كل بايني ومدى تلك كنور وحي لقاق قبان لها وحي ابها دباتة دكوة اني كاقبتو وحكا سوء هالكا كسود دقانا سيو بادغب وقال لها دتك اينو باهنا اينو كشقينو شغل اذا كنتي واشقا بلعلان isuduwaha halkan ka shaqeeya la mid ma hay isuduwaha kale ee gobolka Malaag ee dalka gobolada kale jooga isuduwaha cusub inkastoo sheegteen inuu yahay isuduwaha soo shaqeeyay aqoon iyo experience badan ma haysta waxa ka rajaynaya sidii isuduwihii hore uu noola shaqeyn jiray ama shaqadiisa uu gudan jiray inuu guto ayaan ka rajaynaya isaga aan aqoon hore uma lahayn laakiin sida aad halka ka cadeysay inaad ka sheegteen ayuu baan annagu qaadanayaa oon raacayaa kuna la shaqeynayaa dilayna siduwihii hore waanu mahadcelinayaa intii aanu halkan ka wada shaqeynaynay runtii wuxuu ahaa siduwaha hawlkara oon daalin oo daacada oo shaqadiisana ka adag oo ka soo baxa siduwaheeda shaqaaluhuna uu fadhiyaayo waxa weeyaan uu ka warhayaa shaqaalaha isuduwayaasha ama shaqaalahaba intaan shaqaysanaya inta kalena waa isla ognahay isuduwaha hore waxaa kula joogta maanta madaxdii saraa kula joogtee inay kuwa ogaadaan baan markaa ku leeyahay shaqada lagu imika lagu eegmadee dambana kolley sidii tan aada u gudanaysay iyo si kabsi fiican unbaa dee lagu rajaynayaa sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay si loo dardargeliyo shaqada qaranka iyadoon xumaan kala jirin iyadoon dhib kala jirin in kolba ciddii hanan karta ee loo igmado loo keeno mid walbana halku ku habboon yahay la geeyo iyadoo aan wax kaleba la eegaynin haddana waa shaqada qaranka ayuunbaa la eegayaa loo dardar gelinayaa waa soo dhaweynayaa isuduwaha cusub isuduwaha dallacayna uu dallacaya isagana khayr baanu rajaynayaa insha allahu tacaala labadiinaba wada shaqayn fiican baadan leeyahay aada iyo aada baan madaxda quality controlka usoo dhaweynayaa haddii agaasimo waxay tahay iyo haddii tahay gudoomiye ku-xigeenkaba de wada shaqayn fiican isuduwaha cusub isuduwa innagaas ku harayna gobol baynu joognaa shaqada sidaan u wadi jirnayna waynu u wadi doonaa haddii lahaydhaa dii soo dhowo baan ku leenahay imikana la kaalay faylkii la kaalay isuduwihii hore aynu gacmaha aynu ku kala wareejinno liiskii iyo alaabtii iyo agabkii iyo shaqaalihii oo dhammaystiran baa way ku qoray imaan rajaynayaa faylkii waan hayaa koobigeygii koobiga kalena si isuduwaha cusub wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah halka soo joogsada sawirka.